شلي تاني جبد كلانتو ولا شيء أيا كابتن كبحني مغالك وحو كوب اللابان عا جبدا يرير وقوينيو دبعا ويكود بيسا إنا عركتيد هبلا يرير وقوينيو وليبا عبشادو دوعي تهي إن كوفسي لوك استهي مغالك وكوسي فسحدونا marka istaagno qorigii ugu qabteen anaykii qoriga haysta ugu qumay wayna kala jiiteen labadayna dabcan sheekadooda kugu ma cusbo 24 saac ugu dambeeyay hadii aad isticmaashid aladaha kala duwan ee social media sheekadoodu aad ay u heysatay waa gabdh yar yar oo lagu kufsaday hiiraan weliba waa walaalo waa maxay marka sababta loo soo qaban waayay dambiilayaasha ilaa hadda mis weydiinaysa su'aashaas weliba iyaga oo reebay raad lagu soo qaban karo waa isweydiinay mar kale waa maxay raadka iyagu ay reebeen ee lagu soo qaban karo oo ku tusi doona kabihii meesha wixii mobile wateen laga qaatay biinka sheega leer lacagaha laga tuurtay kadibna jirkooda loo dhaca gabarta jirid aan dhibaatooyin badanaa gaaray oo jir dil ah sida hadda ha noqoto meesha naaska korkiis qoray leafkiisa ugu dhacay oo leef garaacay hoodkii un badan ay ku jiijideen dhibo badanaa gaaray gabdhaas xabba loo ma reebanin xaq ilaahayna ka nool yihiin afar mar ay xabada ku kitibtay ilaahay xaqiisayna ka nool yihiin xaq bini'aadanka ma noola tan yarta waa anaga xabbi ma gaarin wiilka kalanta gacmuhu i ahaay qol indhaas iga qaba qol waxay sheegeen gabdhuhu in taleefanadooda markii ay qaateen weliba awood loo sheegtay ee la weydiiyay lambar sireedka EVC Plaska haddii waraadka ugu fudud markay lagu soo qaban karo dadkan dambiilayaasha ee dhibaatooda geystay lacagtoodii ama wax kasta oo EVC Plaska lagu sameeyay waa laga ogaan karaa haddii la sii dabagalo oo shirkadaha maamula markaa la kaashado waa maxay marka dhibaatadan ku soo laalaabaneysa dadka Soomaaliyeed ee haddana cadaaladdu aysan u heli karin hablaha da'dan la fac ee dhibaatada loo geysanayo waalidkoodii ayaa hadlaya waxay sheegayaan in gabdhahoodii la kufsaday la jirdilay la dhibaateeyay haddana maamulka halkan ka jiro hadalka waalidka tixgelin yar uma sameynin soo qabasho iska wada xitaa qoyska in loo tagay isbitaalada gabdhahoodu ay jiifaan wax lama qabanin waa sheekooyinka marka ka dhaco soomaaliya sheekadan waxay ka dhacday gobolka hiiraan iyagu ayaa hadli doona gabdhaha ayaa sheekeyn doona waxay ka hadli doonaan wixii ku dhacay dabadeedna waalidka ayaa hadli doono waan daawan doonaa marka hore ilaahay caafimaad ha siiyo labadaas gabdhood ee da'da yar inkastoo dhibaatada gaartay noloshoodu ay weligeed saameyn ku yeelan doonto muuqaalkan waxaan kaa codsanaa waan cadaalad ugu raadinaynaa labadan gabdhood ee da'da yar haddii adiguna ka qayb qaadatid raadinta cadaaladdaas waad ku mahadsan tahay muuqaalka qabo waxba kaama dhibi doono la wadaag saaxiibadaada kale shalay taanay gabadha kalanto walaashay ayaa kaftan ka baxnay anagoo magaalada u socono jidka hayno xaafada markaa ka baxna xaafada dhaxdeedaba wax yar markaa socono kadib la wiilo wiil mid isqor wato aanu ku soo baxay keen ugu soo baxaan joogsada meesha taagantiina joogsada ina dhahan markaa istaagno qorigii ugu qabteen anaykii qoriga haysta ugu qumay wayna kala jiiteen labadayna markayna kala jiiteen telefoonadii u soo bixna walaalayaalna daaya telefoonadan hoo qaatan dhahna anaga kan deeyo wayna diideen adikani baahanayna dhahan wiilashii in badan isla dagaalnamay ka dambaanay dad dumar ah ayaa ahayn wiilashii wayna xoog badiyeen tabarteeni ayaa naga dhamaatay kadibna aniga weynaaye aniga wiilkii qoriga wutay qoriga feera iga saaray i jugeeyay is xariiray meel bood ugu riday kadibna wadnaha iga tagay meesha boodka markaa uu dhex riday wiilkii wax alaala wax iga soo ban karo uga siibay gabadhii kalanta yarta ahayd ayagana ayadana midkii kala qabsaday kadibna markay ka soo deeyay ayay siiray wariyaha kaali tan u imaaw asagii hadeena ay midkii kalanta kii qoriga wato aan ihay markii horena gabadhii kalanta u qabtay markuu qabtay tii kalanta kii kala aan ii yimid asagana wax alaala wax uu sameyn karo uu sameey gabadha midna waa 17 jir midna waa 14 jir waa la kufsaday gabadha weyna ugu daran wax loo reebtay ma jirto waa la kufsaday jirkeeda aba loo dhacay gabdhihii meesha wixii mobile wateen laga qaatay biinka sheega leer lacagaha laga tuurtay kadibna jirkooda loo dhaca gabarta jirid aan dhibaatooyin badanaa gaaray oo jir dil ah sida hadda ha noqoto meesha naaska korkiis qoray leafkiisa ugu dhacay oo leef garaacay hoodkii un badan ay ku jiijideen dhibo badanaa gaaray gabdhaas xabba loo ma reebanin xaq ilaahayna ka nool yihiin afar mar ay xabada ku kitibtay ilaahay xaqiisayna ka nool yihiin xaq bini'aadanka ma noola
danyarta way anaga xambe ma gaarin wiilka kalanta gacmaha uu yahay qol indhaas iga qaba qol indhaas iga as iga marad iga duway intaas aan ka hadlibay dhawr mar asu ciir feer asu ugu dhaftay meelahan aan meel xooga meelahan aad maleysa gabadha jeegtan amal inas ugu dhaftaa umalay inay tir muruq dhama inay xanuuna saaki da garabka ido waa xanuuna dheysan ka tagay waa tilmaam karaa wiilish maxay ahaayeen wiil hore yar dheer oo madow ah amaamada wute amaamada markuu wute amaamadu afka iskaga duubay markii horeento amaamada markuu afka iskaga duubay wariyay ma taqaniin ana maxay irihaa waa ku aqaanaa amay ku deeyaan mana aqaanin amay ku deeyaan isdhahayay gabdhaha ay ku gartan tiyirta heeda maxaa kasoo fagtay kuma naqaan mana ku arkin waliya halkaasay nakala qabsadeen hoodkuna uu kala raacdeesadeen saaki beledkii cidna lama kala yaqaanin waliba qoriga wataa ma shacab aa ku dili ma dowlad aa ku dishi wax kala garan kara ma jirto balse dadka dhibka noo geystay dadka dhibka noo geystay waa dad hubeysnahay si kastaba ha noqon anaga xaafadaan joognay oo xaafada dhibaatada meesha ka dhacday u dhaweed kabacdi waxaa maqalnay buuqa gabdha ilmahaana ooynaha imaaday markii lagu baxayne waxaa loo tagay gabdhahaanoo dhibaatadan ay gaartay nimankiina waa baxsadan cid soo qabatee la waayay waxaan wacnay bar kontarool oo noogu dhaweed bartaas kontarool oo ku taala jagboynti oo ku yaalo buurka ugaaska meel lagu magacaabo markaa wacnay nimankaasna waxay dhaheen idinma soo gaari karna hadda waa kaa nimankiina waa baxsadeen waxay galeen xaafada ku tima meel dhaha telefoonada waa la qaadi jiray waa la aqoon jirayaan telefoonada la qaata dadka lagu jirdilo laakiin weli ma aysan dhicin hadda kufsigaan hadduu nookow yahay laakiin telefoonada lama qaadan karo magaalada lagama soo adeego karo xitaa xaafadaha dhexdooda ilmaha yar telefoonada looma dhiibi karo dadka waaweyn xitaa ma qaadan karyo habeenna warkiis iska daabo halka saaxaabinimo hadii la gaaro labada cudur iska soo horjeeda xitaa iskuma galaan dowladda waxaan u sheegaynaa iyo ciidamaha iyo militariga inta ka dhexle inta reer hiiraane oo culumadiin leh oo culummada leh oo waxaan kulayahay dowladda soomaaliya oo gobolka hiiraan gobolka hiiraana dhibaatas nooga dhacday meesha buulxuuy aan deganay dad masaakiin ahaan nahay oo markii hore qax ku imaaday dhibaatadaasaana loo geystay intaasna waxaan ka codsanaynaa inayin waxna looga qabto amni daradaas waxaa qaadanaa dadka magaalada maamulkeeda sheegana laba maamula magaaladii oo isku halayna magaaladii ku dhacday laba maamula ka shaqeeyayso hirshabeelle ammaan ma sugayso hiira esteed sidoo kale ayagana ammaan ma sugayaan waxaan leeyahay marka dadka shacabka waxaan codsalaa inay dadka shacabka ay isku tashtaan cid kaloo ilaa wax ka qabanin looma jeedeen dastuurka sharciga islaamka si ay noqotaba inaan xaquuqdayn si xaq aan ku helno nolagu gurmada rabnaa waa haddii cadaalad jirto xagga amniga xagga culummada xagga waxgaradka dhan weliba ilaa saldhigga booliiska taliyaha dambi baaraha inay dhibkaas sida ugu dhaqsida badan cadaalad aan u helnaan doonaynaa hadduu alla idin dhibaato weyn ay ii gaarsanayeen shacabka iyo dowladda iyo ha ku codsanayaa inay dadkaas wax ay ka qabtaan